taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ama taliska ciidamada militariga dalka warqad ay caawa soo saaray waxay ku amreen in si degdeg ah ay u soo xaroodaan ciidanka militariga ka tirsan ee shaqada leexsan qabta. Shaqada leexsan ciidanka qabta waa kuwa ilaalada u ah madaxda dowladda ee hadda shaqada ku jira ama xilalka haya wasiirada iyo xildhibaanada iyo sidoo kale ciidanka ilaalada u ah madaxdii hore ee xilalka soo qabtay kuwa hoteelada ilaaliya ama shaqooyin kale ku jira. Militariga Soomaaliya warqadda ka soo baxday waxaa lagu sheegay in si degdeg ah loogu baahan yahay in ciidankaasi ay soo xaroodaan, waxaana amarkan lagu siiyey dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ciidamada shaqada ku jira ay hoos yimaadaan. Wuxuu ay bilaabanayaa amarkan fulintiisa maanta 14-ka bisha 3-aad ee Maaj 2020. Waxaa la yiri sarkaalkii askarta uu taliyaha u yahay soo celin waayahay waxaa la marsiin doonaa ciqaab ama waajibaadka shaqo ama shuruucda dalka u degsan ee arrintan ku saabsan. Shaqsiyaadka ay ciidankaasi ilaalada u yihiin waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shirif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jira taliyaashii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo xilal muhiima dalkan ka soo qabtay. Waxa ayna weyn doonaan ciidankaas militariga ka tirsanaa ee ilaalada u ahaan jiray. Waxaa arrintan khubarada amniga ay ku tilmaameen mas-uuliyad darro iyo in la dayacay ammaanka dad muhiim u ahaa Soomaaliya oo xilli u soo shaqeeyey, qaarkoodna hadda rajo ka qaba inay weli shaqeeyaan, waxaana loo baylahay ama loo fududeeyey khatar amni sida ay sheegeen. Cabdullaahi Cali Macuug oo ka mid a saraakiishii hore ee addanaba sugidda sirdoonka qaranka ayaa wuxuu nasiib darro ku tilmaamay arrintan, wuxuuna ku baaqay in dacwad lagu soo ogo dadka amarkan bixiyey. Horta waxa waaye waa ku salaamaya adigii dhegeystayaashaada, waa arrin aad iyo aad muxuu ahay looga xumaado, sababtoo ah madaxdii hore ee qaranka soo martay madaxweynayaashii iyo muxuu ahay iyo saraakiishii sare oo sareeyaasha ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ee la dagaal galay cadowga argagixisada, marnaba ma haboono in maaragtay laga qaado muxuu ahay ilaalada. Taasi waxa ay noqonaysaa amar ku taagleyn ayay noqonaysaa. Haddii aan dib aan ugu noqono xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee lambarkiisa oo yahay san soona baxay 16-kii December 1962 la ansixiyey 1964, waxa waaye dembiga ay galaan saraakiisha guud iyagoo waxa uu leeyahay qodobka waxa uu leeyahay dembiga ay galaan saraakiisha guud iyagoo haya xilka qaranka oo ku takrifola awoodda ama ku xadgudbo xilalkooda waxa ay mutaysanayaan ciqaab, waa sida koodisha binaalaha oo noo qoraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa VIP, waa very important person. Sidoo kaleeta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa VIP. Sareeyaashii la dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaya dagaalka inta ayan imaanin diyaasbarada, hadda boorsooyinka la soo degay oo fiila Soomaaliya fadhiyaan oo waxay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka dhacayaan waxba ka warqabin, ha ogaadaano in saraakiishaasi dagaalka ay ka bilaabeen biila Soomaaliya agteeda oo ay gaarsiiyeen ilaa Baraawe oo daraad ay ka furayeen airborka Baraawe. Marka waa arrin aad looga xumaado, mana haboona wax gudub ay samaynayso biila Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha uu samaynayo farmaajo. Waa arrin muxuu ahay qof kasta oo Soomaaliyeed ma aragtay uu aad u la yaabay dhaqanka sheegashada ay sameynayaan dadka hadda oo ay la yaqaano ama bulshada Soomaaliyeed aan xog ogaal u ahayn arrimaha ciidamada ay fahmi karaan in ciidankaas la amray ilaalo u ahay waxaa ugu weyn Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiraa shaqsiyaad kale oo muhiim ah oo aad magacyadooda la wadaagi karto oo ciidamada militariga ee ilaalo u ahaayeen? Waxaa ka mid ah baanduulihii xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Gacam Abdulle oo sareeye gaas ah oo dagaalka ka qaaday dadkii magaalada Muqdisho ka saaray argagixisada Shabaab, koonfurta galbeed, gaar ahaan Afgooye, Baraawe ilaa dhulkaas oo dhan saraakiisha qabtay waa la og yahay, oo maaragtay General Gordon Allah u naxariistay uu ku shahiiday dhagabadan uu ku shahiiday. Marka dadkani waxa ay yimaadeen meel isan oo maaragtay oo dowlad ay ka jirto dhiig dadeed muxuu ahay lagu daadiyey,
marka waxa ay sameeyaan waa xad gudub marka waxa la rabaa dadka sharciyada qaanka in maaragtay ay hadlaan waxa loo baahan yahay in maaragtay labada madaxweyne ay maaragtay dacwada ay ka gudbiyaan bilaa Soomaaliya iyo taliyaha hoggaanka dalka Soomaaliyeed amarka la soo siiyay oo amar qaldan qaateen marka qaar kood waxa la rabaa maya inaad tiraa amarkan ma fulin kara aniga hadii aad igaad qof ku fulinaysa aad taqaano ken taliyaha hoggaanka dalka inuu maaragtay yes man noqdo maahin ragani waa rag VIP oo kulligood in ciidana laga ma qaadi karo marka xaq waxay ugu leeyihiin sharciyada qaanada iyo maxaa inay la tashtaan labada madaxweyne iyo taliyaasha ciidamada oo dacwad lagu soo oogo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waan ognahay inuu maartay Supreme Court asaga uu sameystay laakiin hal la dacweeyo bal Supreme Court waxa ay sameysaa la arkay maxkamada sare waa maasanta waxa jira ciidamo kale ayaa jira oo boolis ah oo badanaa ay dawladdu amartay in ayaga ilaalada gaarka laga dhigto sida baarlamaanka markii hore looga qaaday ciidanka militaryga ee ilaalin jiray maxaa dhibaato ayaa ku jira hadii ciidamada booliska ah ama qaybaha kale ee ciidamada ay noqdaan staff madaxdi hore ee qaranka iyo kuwa kale hadda laga qaaday ciidanka ilaaliya ma ciidanka ilaaliya macneedu waxa waa hal laay hal la dilo taasii waxa ay la mataayaan dhawayd in maxaa ay social media lagu faafiyay saraakiish sare iyo saraakiish dhexe iyo dabli nabad sugidda ayaa magacyadoodii iyo folio baagada mushaarka ay qaataan iyo sawiradooda ayaa cadawga loo gacan geliyay waxaan ognahay in loo gacan geliyay maxaan ku raadaa shaqaalaha rayidka oo database-ka looga sameeyay godka jilco dhamaan maxuu ahaa shabaab way haystaan dadkaas oo dhan naftooda waxa khatar geliyay maxuu waxa rabaa anaga xogta ma hayno laakiin waxa u baahanahay maxaa diiday in madaxdi hore ee qaranka ilaala ay ka dhigtaan ama looga dhigo ciidamada kale ee booliska ama ciidan aan military ahayn maxay muhiim ugu tahay military waxa way VIP ee sideedaba waxa way sarkaal lagu kalsoon yahay ee dabley lagu kalsoon yahay ama madaxda ilaaliyaan kuwa iyaga ku qanacsan yihiin ayaa ilaalinaya ma aha macnaheedu inaan anaa ku keenayo kuwi baridda iyo ilaahay oo dil lahayn inay waxa laga ogaahay arriga shabaab ayaa wada qabsaday nabadsugudii ku jiraan booliiskii ku jiraan militarygii ku jiraan marka bila Soomaaliya waxa ay sameeyneysa qorshe oo dadkan lagu lahayn marka maxaa u furan ayaga dood ama dacwo ama cabasho ma u furanta arintan way ka gali karaan cabasho maan waa inay maya dhahan maya ciidankan bixi maayo ciidankan waa inay la joogan oo nimanka saraakiishii iyo madaxdi qaranka ee soo martay ee ilaalinay inay la joogan isla markaasna dacwada ay gudbiyaan oo maxkamadaha ay ka dacwoodaan ma xaq u ma laha in maxay hadda maxamed abdullahi farmaajo barrita markii uu madaxweynimada uu ka dego waxa uu noqonayaa maxuu ahaay xildhibaan oo sharafeed uu noqona ilaalada la joogta ayaa ilaalinaysa marka kuwan maxaa u diiday inay ilaaliyaan marka waxa waa waa daandaansi iyo dagaal oogayaal ku xariisan bilaa Soomaaliya waa in si cad looga hortagaa oo sharciga lala beegsadaa ciidamada ma diidi karaan inay laabtaan maadaama ay ciidan yihiin amar ku shaqeeyaan waxa tiri waa inay diidaan oo aanay ka tagin marka awooda ma leeyahay ciidanka way diidi karaan ma dayici karaan inay dayacaan ma aheyn mas'uuliyad ma aheyn mas'uuliyad darada waxa ay ka timid taliyaha hoggaanka dalka oo la isticmaalayo ayay ka timid mas'uuliyad darada laakiin sarkaalka hoggaaminaya oo ilaalinaya maxamed sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne sheekh shariif iyo madaxweyne xasan sheekh labada sarkaal ma yeedhi karaan marka ku soo duulaan guriga madaxweynaha gurigooda ku soo duulaan marka waxa way waa dagaal ogeyaal abaabulan oo organize karaan ayaa bila Soomaaliya ku xareysan iyo taliska nabad sugidda Fahad Yasiin oo maaragtay saraakiisha dhahayo ka hor imaada maxaa maamul goboleedyada intaas oo lacagaha la idin siinaynaa sidii oo maaragtay oo soo bandhigay sarkaalka geesiga waa maasanta waa faafaynta anaga ma hayno waxaan ugu dambeyn may waa arin haddii waa inay laaluushna bixinaa laaluushka hadii uu isturtoobi waayeen ay xoog ku dayaan waa wax oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoonay beesha caalamka taladaada ugu dambeyso ee aad leedahay waa lagu badbaadin karaya madaxda qaranka kubi hore iyo saraakiishii hore maxaa weey waa inay villa Soomaaliya waa inay kan noqo ay dhahan taliyaha hoggaanka dalka Soomaaliyeed kan noqo waa amar kan noqo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida commander in chiefka waxa way ku farmaajo asaga ayaa qaadaya maxuu ahaay dambiga meeshaas ka dhaco ama dhibaatooyinka loo geysto maxuu ahaay madaxdi hore oo VIP dahay
VIP macnaheedu waa maqaawir tahay waa maqaawir waa VIP mudnaan ay leeyeen dalkii u soo halkameen waa madax sare ma laga qaadi karo ilaalo hadda wadankan aan joogno oo Mareykanka waxa way madaxweyne kasto oo nol secret service ka ilaaliyo United States Secret Service ayaa ilaaliyay igana xaq ay u leeyihiin sharciga caalamiga iyo kan muxuu ahaa dalka buu ogolaanaya marka waxa gudub ay sameeyeen ay ku xad gudbeen muxuu ahaa xeerka ciqaabta